magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya waxaa lagu soo gabagabeeyay aqoon-is-weydaarsi ay ka qayb galeen dad fara badan dood cilmiyeedkaasi oo looga hadlaya dalka soomaaliya warbixin amuurtaasi ku saabsan muqdisho waxaa inooga soo diray wariyaha telefishinka RTN maxamed xuseen daacad waxaa maanta la soo xiray aqoon-is-weydaarsiga sanadlaha shanaad ee cilmi-baarista soomaaliyeed ee axos 2019 oo muddo 3 maalmood ka soconaya magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya aqoon-is-weydaarsigan oo soo qabanqaabiyey macadka cilmi-baarista soomaaliyeed ee ISIS waxaa ka qayb galay in ka badan 206 aqoonyahan iyo waxgarad soomaaliyeed oo ku kala yimid jaamacadaha dalka xarumaha cilmi-baarista iyo guud ahaan bulshada qaybeeda kala duwan mustafa cabdullaahi cali oo ah agaasimaha macadka cilmi-baarista soomaaliyeed ee ISIS ayaa wuxuu ka warbixiyey saddexdii maalin ee lasoo dhaafay waxyaabay aadka looga dooday tusaale ahaan sannadkii 2014 waxaa la qabtay hal maalin buu ahaa wuxuu ka koobnaa 2 session waxaa ka soo qayb galay 32 qof waxaana la soo jeediyey 4 diraaso oo kala duwan haddaan barbar dhigno kan shanaad wuxuu socday 3 maalmood wuxuu ahaa 12 session ama fadhi marka laga reebo fadhiyada kale ee gaarkeenu halkan isugu imanayno waxaa ka soo qayb galay 315 aqoonyahan oo kala duwan waxaa laga soo jeediyey 34 daraaso marka laga reebo hadallada kaleeta ee mas-uuliyiinta iyo waxgaradka kaleetaba ay soo jeediyeen marka haddii la isbarbardhigo labada kan koowaad iyo kan labaad waxaa muuqanaysa in uu hor u kac dhanka uu yahay ujeeddada ugu weynna waxay ahayd markii shirka cilmi-baarista soomaaliyeed la sameeyey ururkii uu warbixintii hore ay inoogu jirtay xafladii furitaanka aynu maqlaynay doctor baadi oo markuu ka hadlayay saddexdii sannaba marbaa shir la qabtaa adduunyada lagu qabtaa 10 sannaba hal marbaa geeska africa lagu qabtaa aqoon-yahanada dalka jooga marka kaa dibadda awood uma leh inay mar walba ka qayb galaan marka waxaan ugu talagalay kani inuu u noqdo madal aqoon-yahanada dalka jooga sannadkiiba mar ay ku kulmi karaan aqoontana isku wareysan karaan xildhibaan Maryan Cariif ayaa waxa ay guwaabo u jeedisay dhammaan dadkii ka qayb galay madashan lagu soo bandhigay cilmi-baaristan bandhiggan maanta halkan aan isugu nimid waa cajaa'ib leh macadka soo diyaariyey waxaan u malaynaa inay taa markii labaad camal inaan wax sidaana arkaayo waxay ku tusaysaa aan wareersanaano aan kala daadsanaano aan dowlad xubayno aan mataqaanaa khaldanno aan isdilno aan qabiil u kala qaybsanaano aan iscaydno laakiin inaan horumar gaarnay ku tusaysaa macadka iyo intii howsha soo qabatay horumarkaas waa ku mahadsantihiin ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo xasan sheekh xasan guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda muqdisho ahna ku simaha guddoomiyaha ayaa rajo wanaagsan ku tilmaamay mar haddii waqti la geliyey in cilmi-baaris laga sameeyo dalka aqoon-is-weydaarsigii inoo soo socday 3 maalmood oo noo soo bilowday 12 November inaan halkan maanta ku soo gabagabeyno oo aan ku soo xirno runtii waxaa la dhihi karaa wax badan ayaa laga faa'iidaystay waxaa laga soo jeediyey halkan 34 papers waa laga faa'iidaystay cidda ka faa'iidaysatay oo koowaad waa dadkii soo jeediyey maxaa dhacay waxay uga faa'iidaysteen iyagii ayaa isbartay iyagii ayaa cilmigii isweydaarsaday oo kala dhagaystay waxaa kaloo ka faa'iidaystay aqoon-yahanada kale oo aan nasiib u helin inay halkan yimaadaan maxamed xuseen axmed telefishinka RTN muqdisho